bay xaaladda hore waxa ahayd ruuxa dumarhi ninkeeda miyay weysa jabinaysa mas'aladu waa mas'ala khilaafiya oo culimadu ay isku khilaafsan yihiin oo seen ogsoonahay dee madhabta shaaficiyadu waxay qabaan inay ruuxa dumarhi ninka weysa jabiso culimadu se waxay u badan yihiin inaanay weysa jabinaynin axaadiis badan bay haystaan oo soo daliishanayaan waana qowlkaynu odhan karno uu daliil badan yahay oo dee amaanadu waxa weeyaan amaanatul adaa waa aqwaasha la sheegaa laakiin haddana la kala tarjiixiyaa qowlka daliilka badani waa inaanay weysa jabinayn waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay caaisha ka warinaysaa ama ay caddaysay isagoo tukanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay taabatay cagihiisa isagoo sujuudsan oo markaa waxay inoo soo warinaysaa ducadii uu ku akhriyay sujuudda cagihiisa ayaan taabtay bay leedahay waa goor habeenimo ah oo aqalku madow ahaa mar kale iyadoo salaada usii baxayaabuu dhunkaday nabigu calayhi salaatu wasalaam mar saddexaad xadiid saddexaadna wuxuu sheegaya intuba waa axaadiid wada saxiixa iyada oo uu tukanayo ayaa cagihi cagaha ku horfidisa iyadu markaa kolku sujuudayaabuu saa i xafuujinaya cagaha si aan uga laabto oo halkaa ugu sujuudo maadaama dhulkuba aanu waasic ahayn marka nusuustaas sariixa ah ee saxiixa ah ee ku cad waxay muujinayaan in aanay gabadhu ninkeeda weysa jabinin ama ruuxa dumar iba ninka aanay weysa jabinaynin